Somali waxaan ka shaqeeyay 20 sano oo la Somaliland ila Koonfurta waxaan xataa maartay kaalmo siinayna ila dhinaca ogaadeen intaas ba aqoon u leeyahay oo ka shaqeeyay aan waxaan siyaartay Kismaayo Baydhabo ibal ma kumaan ee kan Soomaaliya Soomaaliya meelaha laga taageero ama noqoto Kenya ama oo hay'adaha degan yihiin ayaan tagay ilaa Soomaalida aan ugu tagay Minneapolis iyo Minnesota iyo Seattle oo asigu degan yahay oo safiirku horumar iyo nabad kama dhacdo kama dhacayso Afrika geeska Afrika haddii aanan Soomaaliya nabad ahayn oo aanay horumarsanayn 20 sano waxaan ka shaqeeyay sidii loo nabaday lahaa Ethiopia iyo Eritrea Djibouti iyo Eritrea but the reason and purpose was to ensure that Somalia will have the peace it deserves and in the future what we need haddii la macaawinaad la siinayo gobolka oo waxa laga fiirinayo ma aha kaliya in la maaratay macaawina ay tahay laakiin maalgelin maalgelintaas ayaa keeni karta nabad iyo horumar USAID waxay saacidaa kabaniyaal badan oo ay ka mid yihiin xaabatuna oo ah warshadda ka sacadaysa khayraadka badda ama kalluunka taas oo shaqaalaysay 160 shaqaala iyo 2000 oo fisherman ah ama waxay kaloo taageertaa home garden oo ku taala Soomaaliya taasoo keentay habka casriga ah ee loo beerto ee la yiraahdo greenhouse ama waxa la yiraahdo guriga cagaaran oo iyadana la saaciday oo taageerta beeraleyda ku badan waxay kaloo taageertaa mashruucan USAID ku taageera Banaadir Electrico ama Beko sida u taqaan and you have other companies like the Moment Group taageerta ganacsatada kale sida Moment Group oo iyagana sameeya waxay baaqayn packaging waxa la yiraahdaa baakadaynta iyo processing-ka inay warshadeeyaan oo qaboojiye geliyaan oo ay kuwaasoo sii taageera beeraley kale iyo ganacsato kale sii taageera tan waa bilow laakiinse way sii soconaysaa waxaan kula sayn doonaa Soomaalida tixgelin in laga dhaafo deynkii ay hore u gashay inta aadan dhalan ka hor ama dadka qaran ka mid ahaysa dhalan in laga cafiyo si ay uay lacagtii deynka ay bixinay ay u geliso kobcinta dhaqaaleedwaxaan Soomaaliya ka adeecay kartaa waxyaabaha ugu fiican ee lagu xasuusto waxaa kamid a ama caalamka isay baranayaan hadda waxaa kamid a sisinta waxaa kamid a kooxa iyo luubaanta waxaa kamid a mooska waxyaabahaasoo dhan waxay mid ay noqon doonto inaad maaragtay Soomaaliya ay ku kabci doonto insha allah mahadsanidiin.